waxaan bali u diraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runaantii gobolada dalka ka wado la dagaalanka qawaarijta. waxaan aaminsanahay haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed inay runaantii xilligii loo baahnaay mudneed inay runaantii hor u dhaqaaqeen goobo badan ee runaantii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qawaarijta ay ka qabsadeen. dhalinyarada Soomaaliyeedna mar walba waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba naftooda u huraayo sidii dadkan ku noolaan lahaayeen. shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbijoogta Soomaaliyeed inay doorkooda runaantii ka qayb qaataan. runaantii aan aaminsanahay labada ugu muhiimsan oo ah in qurbijoogtii iyo ganacsatada Soomaaliyeedba runaantii aan weli laga arkin garab istaagii ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. waxaan rabnaa doorkii labadaas door ayaa maqan. labadaas door waxaan rajaynayaa anigoo runaantii fursadan ka faa'iideysanayo inaan ugu baaqo inay garab istaagaan. sababtuna waxay tahay haddii shalay dalkan ganacsatada iyo qurbijoogta Soomaaliyeed ay soo garab qabteen runaantii shacabka Soomaaliyeed marxaladda ay hadda meesha ay joogaan keeneen maanta in dalkoodii laga xoreeyo qawaarijta, waxaan aaminsanahay inaynu waxba la'yahan inay garab istaagaan taageeraan. intaas ayaa ka rabnaa. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runaantii u taagan sidii runaantii dalkan ugu sifeyn lahay qawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed muddo 12 sano ah dhiiggooda miirinayay, dhibaateynayay, argagax ku ridayay. waan ognahay dhibaatada ay noo geysteen runaantii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, runaantii dhibaato xoog badan ay u geysteen iyo qaraxyada ay runaantii magaalada iyo gobolada ay ka sameeyeen. waxaan rabnaa haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan codkeenna ku biirino, ku garab istaagno madaxweynaha iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u istaagay inay naftooda u huraan sidii u badbaadi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. haddii aanan dhalinyarada waxaan diyaar u nahay inaan furumaha tagno, ka qayb qaadano oo runaantii taageero xoog leh, maskax iyo maal iyo murugba intaba aan isku darno, aan maalmaha soo socdana aan rajeynayna inaan furumahan aan ciidamada ugu tegi doono, annagu ku dhiirigelinayno dagaalkan. runaantii aan aaminsanaa in insha allah tacaala dhowaan soo gabagaboobin doono. aan ugu mahad celinayno madaxda runaantii ugu sareysa dalka oo madaxweynaha ugu horeeyo oo furunta jiro, oo aan ognahay ilaa muddo 2 bilood ah inuu u joogo sidii ciidankaas ay ku soo afjari lahaayeen. marka mudan madaxweyne waa kaaga mahad celinayna. waan ognahay inaad mar walba diyaar u tahay in dalkan uu noqdo dal qani ah, dal barwaaqaysan, amnigiisan runaanta laysku halleyn karo. waxaan rabaa kale inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta dalkeena Soomaaliya haddii uu noqdo dal amni ah oo qawaarijta laga sifeeyey oo lagu kalsoonaan karo qof walba oo runaantii oo ganacsade ama qof walba maalgashi u baahan oo imaan karo, waxaa ogaataa shaqada meeshaas ay ka imaaneysaa. shaqo la'aanta badan ee dhalinyarada haysato markaas shaqo abuur badan ay imaanayo. ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda dalalka dariska ah maal gashanayaan waxay danta ku kulifi dalkooda amni u ah ay isku halleyn karaan inay maal gashtaan. marka si dalkeenu amni u noqdo, caruurta annaga aan dhalinay iyo jiilka naga dambeeya ay u yeeshaan mustaqbal fiican, u helaan nolol iyo runaantii dal amnigiisa laysku halleyn karo, waa inaan maanta garfanteena madax ku xirana, dalkeena iyo dadkeena aan garab istaagna, cadowga ummadda Soomaaliyeedna iska ciribtirna oo qawaarijta ugu horeyso.